Sayaxtech waad uga barateen inay idin soo baahiso cilmiga teknoolajiyadda anagoo mar walba heegan idinku ah inaan idin soo gudbino casharo tips and tricks ah. waxaynu casharkan maanta kaga hadli doonaa haddii ilaahay idmo habka ugu fudud ee aad mobilkaaga video call ugu xidhan kartid amaba marka la soo wacayo inaad ku xidhan kartid video muuqaal ah mobilkaaga. conceptigan waxaynu tegi doonaa marka ugu horeysa Google Play Store oo shashada dhinkeeda kore ii saaran. kadibna waxaan ku qori doonaa halkaas vyng oo application-kan la soo degayo. kadibna waxaan leeyahay okay, waad aragtaan application ayaan ku install gareynayaa. kadibna waxaan leeyahay accept. waan sugayaa inta yar uu soo dejinayo, waqti yar bay qaadanaysaa. marka sidaa uu igu dhameeyay isaga ayaa automatic ugu shubi doona. barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad u fiican oo dad badani ay xiiseeyaan. 1 billion dad gaadhayana ay isticmaalaan. automatic ayuu ugu shubi doonaa mobilkaaga si automatic ah ayuu ugu soo dhici doonaa video call. mar walbana videoga aad u baahan tahay aad ku xidhan kartaa adoo ku xidhan kara mid adigu aad leedahay iyo mid uu isagu wato. kadibna waxaan leeyahay open. marku sidaa ay ugu soo furmo daqiiqadan ayaa soo baxaysa. kadibna waxaan leeyahay get start. markuu halkaa inoo yimaado permissionka ayaa labadooda tigta saarayaa. draw videogana waan saarayaa. set kan kalena waa dooranayaa isagana. kadibna enable baan leeyahay. sidoo kale setkan tegayaa isagana setka u dambeeya. sorry waan kasalay. set notificationkaas aan dooranayaa. kadibna waxaan leeyahay enable meesha u dambeysay. okay, markuu saddexda afartoodiiba tigtay noo wada saarmo ayaa waxaan leeyahay all sets. halkaa waxaa gelinaysaa kadibna wax nambarkaaga markaad halkaa gelisid next baad leedahay. wuxuu kuu soo diri doonaa koodhkaas ayaad hodhow halkaa gelin doontaa. waan sugayaa inta koodhka soo dhayo kadibna waad gelinaysaa. okay, waa uu soo dhacay 040690. kadibna continue ayaad leedahay. waa uu inoo dhamaystirmay. kadibna waxaad imanaysaa xaggan hoose videoska hadda kuu kusoo dhacayo ee saaran waa noocaas. kuwan waa codadka uu u wato defaultiga. saas daraadeed markaan rabo cod inaan soo geliyo calaamadan hoose halkaasaan ku dhufanayaa okay. kadibna waxaan leeyahay upload video. codadka aan leeyahay codad videos ayaan dooranayaa. shaqaankan aan ku dhufanayaa. kusoo dhawaada Shabakada Sayaxtech. kadibna waxaan leeyahay next. videogaasaan rabaa inuu igu soo dhaco. waxaan sii dhahayaa next. hadaad doontid waxba saari maysid. kadibna save as coordinates. kadibna videoga halkan kuu soo geliya. waxaa laga maarmaana markaa hodhow inaad markaa video soo furtid inaad dooratid set channel si uu u save gareysmo. testy
waad aragtaan tijaabo ayuu hadda ku wadnaa saas ku qabsoomiyaa kusoo dhawaada shabakada Sayaxtech channel baan leeyahay mar labaad baan ku celinayaa haddaad u baahan tahay inaad ogaatid meeshuu marayo ama waa inuu ku shaqeynayo in kale test callkaas aad fiirinaysaa waad aragtaan toos buu soo dhacayaa waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan casharkan su'aala xagga hoose commentiga noogu reeba waxaanu idinka caawin doonaa si degdeg ah haddii la idmo waa mahadsantihiin